dalka Soomaaliya waxa ka dilaacay dabeylo doorasho istul saaran kuwaas oo muddeysan dabay qada sanadkan doorashada madaxtooyada ay ku loolamayaan saddex musharax oo hore u soo tartamay ayaa waxa tartan adag ka dhaxay labada musharax ee u sharaxan xisbiyada kulmiyeeya wadani iyagoo muddooyinkii u dambeeyay inay siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka Soomaaliya cududooda taageero ku kala biirinayaan labadaas musharax waxa siyaasiyiinta taageerada muujiyay ka bidaha maayirka caasimadda Soomaaliya ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay inuu garab taagan yahay isla markaana kursiga madaxtooyada ku dhisi doono musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro arintaas oo maayirku sameeyay waxa dhibsaday qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha uu madaxweynuhu ku abtirsado taas oo si hanjabaad ah uga hadlay waxaana sheegay in ay daantooda u magacaaban doonaan maayir u gaar ah kaasi oo ah Cabdiraxmaan Sulteeko oo hore maayir uga soo noqday magaalada Hargeysa arintan oo hawsheeda gacanta ku haya boqorbad madow iyo mas'uuliyiin kale ayaa sharci ahaan baalmarsan qaanuunka u yeela Soomaaliland maadaama waddanka siyaasadda lagu maamulo ay la isku raacay tahay dimuqraadiyadda taasi oo ka dhigan in qof walba iyo siyaasi kastaaba taageeri karo ciduu doono waxaa xusid mudane maayirka Hargeysa Cabdikariin Mooge uu ka soo baxay xisbiga wadani isla markaana meelna uu ku sheegay inuu ka baxay xisbigaasi oo waqtigu oo laha golaha deegaanka ku jirana uu fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu dhisi doono musharax Cabdiraxmaan Cirro sidan oo kale sanadkii 2018 waxaa degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isku dayay inay sameystaan maayir cusub oo xukuma kaliya degmooyinkaasi iyagoo maayirka xilliga Cabdiraxmaan Sulteeko kaga cabanayay wax qabad la'aan hase ahaatee ma suura gelin oo waxa markiiba xadhig u geystay dowladda dadkii hawshaasi gacanta kula jiray oo u badnaa cuqaal iyo salaadiin ma jiro sharci u diidaya maayarada magaalooyinka in ay cidda ay doonaan taageeraan sida ay haddaba u taageerayaan maayarada magaalooyinka qaar madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi doorashadan hadda Soomaaliland ku soo foodley ayaa noqonaysa doorashada ugu xamaasada badneed intii doorasho Soomaaliland ka soo qabsoontay maadaama ay yihiin laba doorasho is saaran.